iyo Axmed Ciise Caawad oo khudbad ka jeediyay kulanka guud ee qaramada midoobay. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka taageeri doonto arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dhiska ciidanka qaranka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee maamulka galmudug oo muddo 6 bilood ku xukuntay wariye Maxamed Cabdiwali Toox oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ah galmudug, xogayaa xisbiga u cid oo ka hadlay deeqaha waxbarasho ee Soomaaliland la siiyo iyo weliba kulanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi la yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka imankana u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan oo idiin siiyaan baqaada anigu Xamdi Faarax Cismaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Caawad ayaa khudbad ka jeediyay kulanka guud ee qaramada midoobay, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Cabdikaafi Cabdi Cabdulle. Road networks, supply routes, and in turn liberated towns and villages from the occupation of Al-Shabaab terrorists. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Caawad ayaa khudbad ka jeediyay shirka golaha guud ee qaramada midoobay, isagoona ku baaqay in la sii wado howlgalka ah midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Caawad ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay yihiin kuwa geesiyaal ah naftoodana u huray Soomaaliya. Qaramada midoobay hayo waxa uu ka dalbaday in la sii xoojiyo taageerada la siinayo iyo sidii ay u sii wadi lahaayeen nabadaynta Soomaaliya. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sheegay in dhismaha ciidamada qaranka ah oo ay yeelanaysa Soomaaliya inay qaadan doonto waqti, laakiin inta ka horreysa loo baahan yahay in la sii xoojiyo howlgalka ciidamada AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu dalalka caalamka ugu baaqay inay Soomaaliya ka qaadaan cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Caawad ayaa xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga taageero la dagaalanka kooxaha lagu yeero hargagixisada oo dhibaato badan ku haya Soomaaliya, sida uu sheegay. Axmed Ciise Caawad ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, ayna sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan sidii dib loogu soo kaban lahaa dalkuna uu u gaari lahaa horumar baaxad leh. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka taageeri doonto arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Wariyeena Xasan Kaahiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinay. Munaasabadan lagu qabtay isbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa arday cusub oo iska diiwaan gelisay dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee ku dhex yaalla isbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Turkiga garab istaag ay u muujisay ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga iyo muxuu ahaa Soomaaliya waxay aad ugu mahadnaqaysaa waxyaabaha sii gaar ahaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, sida fiican ee waxay uga qabteen waa wax aan la hilmaami karin. Annagana waa walaalaha iyaga koowaad ee adduunka aan ku tashanay inay yihiin Turkiga. Dowladnimada iyo sida qaabkay u dhisantahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsana nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana way nala garab taagan yihiin. Muhimaddu waxay tahay waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Becker oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ardadan qayb ay ka noqonayaan arday wax ka barata dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee Rajab Dayib Erdogan ee magaalada Muqdisho.
Somali kardeşlerimize hizmet veriyor. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim, öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz. İspitalka ve İspitalka uygun aya şapo akman o zima. Sizin okulda ve hakkı İspitalka kuva giyerle. Camiati yüzü veren ayı ilmi diye akmasın. Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizi gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak. Hedefimiz var. Sizi ve alan Somaliyat an o ağırlığı ile hem size yuvarı ile ayet edek akımat o hayal. Sizler bu senenin sonunda bir kısmınız mezun olacak ve sağlık sektöründe görev yapmaya başlayacaksınız. Sizlerle ve sizlerden sonra mezun olacak arkadaşlarla inşallah Somali gerekli sağlık altyapısına kavuşmuş olacak. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraysay waxbarashada, caafimaadka, militariga iyo arrimo kale. Hassan Kahya, Som News TV, Muqdisho. Guddiga fulinta xisbiga kulmiye ayaa xilka iyo xubnimadii xisbigaasi waxa ay ka qaadeen gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Jaamac Shabeel sida warbixintan uu ku eegayo Axmed Zaki Ibrahim. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xisbiga kulmiye oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xarunta warqabadka telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa lagu sheegay in xilki laga qaaday gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciige Jaamac Shabeel. Waxayna warqadaasi u dhignay sida tan ah ku socota Jaamac Ismaaciil Ciige Shabeel oo gudoomiye ku xigeenka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo gudida fulinta ee xisbiga kulmiye oo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye oo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ujeedo go'aan gudi fulinada gudida fulinta ee xisbiga kulmiye markay daristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasada iyo shuruucda xisbiga kulmiye markay u cadaatay inaad si toos ah iyo si badheer ah u joogtaysay khilaafida iyo kohorimaanta siyaasada xisbiga iyo xukuumadda kulmiye markaad si badheer ah u sameysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ku sameyso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba markaad meel ka dhac joogtaa ku sameysay maamuska xilka aad xisbiga u hayso markaad xilka aad haysay u isticmaashay si qaldan ugana faa'iideysatay aragtida shaqsiga ah hadaba xuddida fulinta ee xisbiga kulmiye markay ogaatay in marar kala duwan si toos ah lagaala hadlay hoggaanka xisbiga arrimaha ku kacayso hase yeeshee bay yiraahdeen aad ka joogi wayday oo raacaysa qodobka 16-aad ee xeerka xisbiga kulmiye farqadiisa labaad ee ya saddexaad iyo afraad waxa ay go'aaminayaan in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 29-ka bisha 9-aad 2018-ka laga qaaday xilkii iyo xubnimadii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaana xilka gudoomiye golaha dhexe si ku meel gaar ah u sii haynaya gudoomiye ku xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi Allaah mahadle waxa ku saxeexna warqadani Axmed Cabdi Xuseen gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye hadaba xilka qaadista gudoomiyaha ayaa ku soo beegantay iyadoo todobaadyadii la soo dhaafay khilaaf ka dhaxeeyay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ugu sarreysa hore Jaamac Shabeel waxa uu hadlo taagtaagan u duray madaxweynaha Soomaaliland isagoo sheegay inay kula xisaabtami doonaan madaxweynaha xilka ummada u haya ka xisbi ahaan Jaamac Ismaaciil Ciige Jaamac Shabeel waxa uu ka soo horjeestay xeerka kufsiga oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hore u meel mariyay waxaanu sheegay Jaamac in xeerkaasi sharciga Islaamka iyo dastuurka qaranka waa ka hor imanayo Jaamac Ismaaciil marar aan la xiriiray waxa uu ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlo waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki Som News TV Hargeysa Xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidhkoodu uu wanaagsanaa isla markaasna marka madaxda dalkaasi la doorto ay markaasi kulmi jireen ee bilaha ugu horeeya hadaba xukuumadda Soomaaliland oo markaasi muddo ku dhawaad 9 bilood ah talada dalka haysa iyo sidoo kale isbeddelka ka dhacay oo sabab u yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa labadaasi madaxweyne kulmeen maalintii shalay ahayd
ان سفيرك سومالي لانو فديا دلك ايتوبيا وحاو شيغي ان رئيس الوزراء دلك ايتوبيا ومركاسي ان دكو ايغو ان سومالي لان حدبا حبر وحان ارجتيدودو كو ادن ان اسبدلكاسي يو كلان كلمه مدخويني وكو ويدين دونا حسبغا مهاراتك وخيد ان وحا غربكيغا تاغن احمد خرسي دعالي او كوغو سو دوينيا خوغيا غود حسبغا سيده كولان مقتاادغا ارجتي اهان كلان مدخوينياش واحد من هاي سؤال لدينا هاي أود أما نحافظ على طيب مهمة وكم من جيس كافريكا دولة نضح بنان وفروع دي هي قوانين تيدي هي ملحوينة هيدي بالي كنت منهن تدلا إجنور جرينكا أما الله محافظ على الحلمامي كرا مركا نوي وحنس لي جوي ساسة قطع أبي أحمد نور بلود وهذا ودن كحسب سارك هاي توبيا توبيا نوا تقدر يقول مهم سنة إن كجلا عدين إن هاي تمريض الصومالي لأن إن كجلا أدون ك إن وفوا هاي دي لا تدوي لا تنكسر نوا الصومالنا ترتيب وحفلة يا إن يولي فرنتها وأنا حجمين لكن إن سوت أيو كل مواين مدحوينها تمريض الصومالي لأن يو رئيس وزارها ودن كإثيوبيا أي تايون مشغول كفرافة أي لاتيمي سياسة أبي أحمد وكل دقائق إسبدل كقبل وأنتي ماله وقعد كإثيوبيا أولاد كبيتر كهيستي أما ودن كإثيوبيا أي دي عرسيدة كقبتي أي يسكسوا حلي إنه قلبا ودن صاحبه بينه نهاي حدود كان وأمان ان سياسدن محمد رحمه الله دبد نووي ودا صوتا لكن waxaan u baahanahay inagu reer Soomaaliland ahaan anuu isbalihi abi abiyan wax gaarab oo inaga oo inagu magarnaysay inagu kulmi waayay laakiin waa mashquul ka fara badan isaga xuduudaha colaadu kaga socotay oo ayuu ku mashquul ahaa bay in xogay adaa oo tee raali hawo sadobtahay in Soomaaliland een dhawaan waxa wada kulmay aan ilaahda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya madaxweynayaashooda ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale asagoo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya een dadka siyaasadda aan dhandhaya waxay leeyihiin in markaas Soomaaliland Soomaaliya markay la kulantay Itoobiya arintaas ay Soomaaliland halkii wadooyinkii uga furnaa ay markaas ka xidhmeen adiga ma ku muuqad khatareenka ah in waxtaadirka Itoobiya uu nagu xiriirinayo ama uu ku xiriirinayo soo een Soomaaliya inteeda kale inay ka mid noqoto een Soomaaliya oo markaas dowlad uu iska dhigo may anigu ismalihi taas way jirtaa Itoobiya een deegaanka Soomaaliya ciidamada ka jooga ama soo toogtay ku jirtaa een meelaha aan lahayn colaado xuduuda colaado ay ka jireen bay Soomaaliya iyo Itoobiya xuduuda ka dhaxaysa ama gudaha Soomaaliya ba een ay ka mid tahay marka inuu damiyo colaado noocaas oo kala abi een target kiisa yahay ama ku bariga fixiga ama ku galbeedka fixiga Itoobiya laakiin ismalihi een arin ku saabsan kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kulmeen wax ku saabsan ba Soomaaliland loola kulmi waayay ismalihi inay taas u jirto Itoobiya sidii laba dal oo kala duwan bay ilaa iyo 27 ka sanaba Soomaaliland iyo Soomaaliya uu la dhaqmays oo ma sidaa ka waran dhinkii scholarship-yada Soomaaliland toddobaadkii la soo dhaafay khilaaf ka tagan daqiiq waxbarasho la siinayay in dalka ay soo dalka dibadda in gaar ahaan Itoobiya ay siinayso Soomaaliland sidee kula muuqataa adiga wallahi daqaa waxbarashada iminka wiiga gamba horta cabashadu waa jirtay een deeqa waxbarasho ee Soomaaliland la siiyo ee ay ka mid tahay deeqa Itoobiya ay ina siiso ama ha noqoto heerka koobaad ee jaamacadda ama ha noqoto heerka labaad een waxa qurux badan lahayd in loo qaybiyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo goboladiisa oo dhan een anuu waxaan is leeyahay qaabka imi wax loo qaybiyo sax ma aha yani boqol arday ama 98 arday oo jaamacad aadaya in la yiraahdo 78 waxay ka soo baxaysaa Hargeysa ee 20 gaarayna waxay ka soo baxaysaa Soomaaliland inteeda kala dhan ee ma aha dariiq sax ah ee ma aha macnaheedu Hargeysa lama laha cid gaar ah oo Hargeysa baa la siiyay laakiin dadka Hargeysa jooga
waxaan qoraysaa hadii la yiraahdo 78 arday ba Hargeysa laga soo xusho oo Soomaaliland haddii doono meel kasta ka yimaado laakiin reer Hargeysa ee Hargeysa degan waxay noqonaysaa in markaa reer Soomaaliland oo Hargeysa yimaadaan waa dadkii oo magaalada isugu yimaado caasimada taasuna ma qorux badan dalka intii kala dhanbay soo xiraysan maxkamada darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida maamulka galmudug ayaa 6 bilood oo xabsi waxay ku xukuntay wariye maxamed haaji tooxo oo kamid ahaa wariyasha ka howlgala magaalada dhuusmareeb ee xarantu oo ah galmudug wariyahan ayaa lagu soo eedeeyay inuu baahiyo warar qalqal gelinaya amniga oo ku saabsan in al-shabaab ay soo galeen deegaanka bulacle oo 3 km u jirta dhuusmareeb sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyay inuu baahiyo in xubno ka tirsan oo wanaalef ay gacanta ku degan maamulka galmudug oo lagu wareejinayo dawladda Itoobiya maxkamada ayaa markii ay dhageysatay dambiyada lagu soo oogay wariye tooxo iyo qoraalkiisa ayaa ugu dambeyn ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah eelada wariyaha ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn xukunka kana qaadan doonaan racfaan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusuj ayaa si kulul u cambaareeyay xukunka lagu riday wariye maxamed abdulwali tooxo dibad baxya looga soo horjeedo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho dibad baxyadan ayaa waxa dhigaya ganacsatada ka shaqeysata kalluumeysiga sida warbixintan oo noogu sii qaada dhigaya wariyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabare Baraanbaxaan ay dhigeen iskaashatada kaloonka ku iibisa suuqa kawaanka Malaayga degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho ayaa dibad baxooda waxa uu ahaa mid cabasho kaasoo ay kaga soo horjeedeen in xilligan ay gabi ahaan balbaabada la isugu dhuftay kawaanka Malaayga ay ku iibinayeen degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho isla markaana waxay carabka ku dhufteen in arrinkaasi ay ka xun yihiin dibad baxayaasha ayaa ugu dambeyntii waxay isugu yimaadeen taalada daljirka Daahsoon ee gobolkan Banaadir qaar ka mid ah dibad baxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xilligan marnaba aysan aqbali doonin in suuqa kawaanka Malaayga degmada Cabdul Aziz laga dhigo goob lagu baakimo gaadiidka iyo in hoteelo laga dhisto waxayna ugu baaqeen dawladda Soomaaliya in arintan ay soo fargeliso waxna ay ka qabato waxaan waay bismillaahir rahmaanir rahiim cawashadeena waxa kamida waxa intaas oo qarniyo oo waalidkeen waalidintan ay ku noolaayeen oo maanta aan ku noolnay in macnaan la fargeesto nala yiraado weesha hotel baan ka dhiseena yeeli mayno waan u dhimaneena waan u doodena waan gurigeena waan hoygeena sida waan nolosheena waxa ku nool 10 kun qof ku nool waxaan nala keenna saaka ilaa yiraahdo dawladdu wixii ratay waxayna u xirtay hoteelada marka liida anaga ma dhaaf karno arurteenu waa qaday sababta loo xiray waxaan lagu yiri hoteelada dadka loo xiray malaygu waa uraahan la yiri malaygu waa uraahan hoteelada ka fiican la yiri saas dartaa malaygu saas loo xiray lagu yiri saaq shaqada waxaanu qabnaa anagu dad masaakiinaha nahay muruqmaal baan nahay todobaata salaan jira meeshaan ilma ku dhalay muruqayga lacagta anigu aan ku bixiyaa la igu dhisay iskaashataan nahay muhaayta waa dib u aragnay awal dib u aragnay laakiin maanta iftiin baan noo baxay nala ma iman gudoomiye ma lihin ku xigeen ma lihin nin wax noo tara ma lihin saddex asbaab wadana la xabaday ilaa degma la sheegay degma ma aan arag hal gabar ha ka aragnay hal gabar baan ka aragnay in qof la wasaadmin haddana maanta muslimiinta noo soo gudmatay waxaan ka dhibaato ku nahay annagoo muruqmaal ah oo ilaa dagaalkii ilaa maanta inta ka dhexleh aanan meel u cararin meel uma cararin maba guurin inta fadhiya inta shalay waxaa dhacday laba qof ayaa lagu dhaawacay qof dumareed dad waa lagu dilay nin waa lagu garaacay gardaro cad oo qaawana lagu soo weeraray annagoo ku hadlayna magaca iskaashada Dunkulmis waxaan banaanbaxay aan ka dhignay shalay ilaa maanta ilaa dorad xaqeena ma shaqeysan dawladdu waxaan u sheegaynaa gardaro cad oo qaawan oo inuu soo qaaday ciidanka booliska dibad baxayaasha ayaa waxay xireen wadooyinka soo gala degmada Cabdul Aziz oo ay u diideen in gaadiidka ay isticmaalaan iyadoo ugu dambeyntii goobta ay soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dawladda Soomaaliya oo dibad baxa joojiyay kuna wareegeliyay ganacsatada in dib loo furi doono kawaanka Malaayga degmada Cabdul Aziz Cabdiraxmaan Waabri Some News Muqdisho
odayaal madax dhaqameed oo ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in xarigoodu ahaa mid sharci darro sida warbixintan uu noogu sii faahfaahinayo wariyaha Cabdiraxmaan Jumbo 11 cishay magaalada Hargeysa ku xirnaayeen Sultan Saciid Cabdi Jaamac iyo Jiif Caaqil Xuseen Colaad Jaamac ayay maanta ka hadleen waxaana sheegay xarigoodaasi inuu ahaa mid xaaraan ah haba yaraatay wax sharci iyo loo marayn aanu jirin waxaana sheegay in xadhigoodaasi ku saabsanaa arrimo siyaasadeed bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam horta xadhigaygu wuxuu ku saabsanaa siyaasad buu ku saabsanaa xadhigaygu ku saabsanaa waayo 19 cishaa ayaan xulnayn sharci darro ku xulnay meelna loo soo marin ma jirin sharcina loo cuskada ma jirin waaran maxkamadeedna laguma xirin mid abniyo kalena laguma xirin oo laguma qabanin wuxuu ahaa maagisna loo maagay amba cid wax loo sheegay oo la yidhi noo xil suudaanka iyo caqalka noo xil waxaan u arkay inuu aan lagu in amar afa nalagu xulay hay-adaha abniga dee waxa weeye hay-adaha abnigu inay sharciga maraan bay ahayde in af la isku xulo dee ma wanaagsina in af la isku xulo ma wanaagsina taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa ayaa xadhigayga lahaa marka xadhigiina maxaa loo cogsaday oo liid ku xidhay xadhigayga wax loo cuskaday sandaladan imika suldaannimada ah caleema saarkayga ayaa loo cuskaday oo leeyahay dee ninku qofku markuu horta ninku nin madaxa marka la doorto weydanka daarkay imika Soomaaliland aan badde Soomaaliya wada ka arkaa lama waayo dee lama waayo yiin mucaarid lama waayo marka mucaarid baan u arkay siyaasadeed baan u arkay magaran saay xadhigayga iyo magaran saay iyo soo qabashada ee cidii magaran saay deen dib u soo tibe ay imika maxay ku dhamaatay marka arrinkii maxaa xal laga gaaray imika waxa weeyaan arrinkayga waxa farageliyay garsoorka horta imika Soomaaliland sidoo hore maaha garsoor cadaaladeed weeye garsoorka maqlay oo dee kuuriga ugu jira cadaalad darada say ula dagaalamaan kuuriga ugu jira ayaa maqlay inaan 19 cishe ku xiran lahay xabsiga saldhigga xabsiga Ibraahim Koodbuur inaan ku xiran lahay maqlay saa daraadeed baa guddoomiyaha raxfaanka maxakamadda gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi ilaahay khayr ha siiyo waan cadaalad ka shaqeeyay weeye ammaan maayo uuna soo dayo ammaan maaye ilaahay hortii iyo runbaan u sheegayaa wuxuuna maqlay xadhigga aan ku xiran lahay salaadiin iyo cuqaal ku xiran sharci darro ayuu maqlay wuxuu weydiiyey qoraal buu qoray wuxuu weydiiyey hay-adaha amniga weydiiyey maxaa lagu xoreeyay bal soo jawaabo maxaa u dalishatay buul xaba wax u dalishadeen bay soo ma sheegin sababtaasu markaa deetana noo soo daayay siidayn iyo weliba isaga oo dastuurka Soomaaliland qodobbeyn iyo sharciga wuxuu siinaya isaga oo maraya ayuuna soo daayay waa Cabdiraxmaan Jumbo Sam News TV Hargeysa Saad Cali Kaahin Saad Blaaki oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani ayaa si weyn u dhaleeyay maayirada dalka isagoo sheegay inay ku fashilmeen waxqabadkii ay ka sugayeen bulshadii soo dooratay waxaanu sheegay inay marayaan waqti ayagu ay dhaleeyay hawada isku mariyaan in horta ayaan darada umadan asiibtay ayay ka mid yihiin iyaga qudhooda golayaasha deegaanka waxay hortaagan yihiin ummad iska dhaqaajin weyday iyaguna ka xishoon waayeen anigu oran maayo sidii maxamed muraad adeerka baan ixtiraamayaa kan adeerka waxaan ugu horeysinayaa anigu waxa weyn maanta markay lix sanadood fadhiyeen kursiga oo ay hantidii ummadda iyo wixii loo doortay intiiba intay hoos u dejiyeen ay waddankii baabiyeen ayay maanta dabacsiin inay qabyaalad dadkii isu geliyaan oo gobol gobol iyo degmo degmo iyo reer reer la isu qabsado anigu haddaan maanta madaxweyne ahay waan kala diri lahaa runtii xil dhibaanna kuma sheegan maayarna kuma sheegan waxaan biyo xidhanadan ku xidhi lahaa aan geyn lahaa xaqa marka laga hadlayo marka ha ugu horeeyaan maayarada marka laga hadlayo ha ugu horeeya kabro kabar baraa ku xigo waa labada keliya waa labada maayar ee ummadda xaqa marka la doonayo midna wuxuu joogaa caasimadii labaad midna wuxuu joogaa magaalada ish dhaqaalaha waa dalka waxay u qabteen ummadda ay ummaddu ka hayso aan ahayn maanta hubadii ugu dambeysay in qabyaalada dhurto iyaga mas'uuliyadoodii garan maayaan runtii gaaba waxay tiraahdaa wadaw rumanku sheegay waayo waxaad moodaa in reserveeriya ku taala marka de magaalada soo arkaysa laakiin kabarco saddex iyo toddoba meelood buu ayay iibiyeen runtii waxaan xasuustaa meesha loo sheekh bashiir aanu rabar cawaanahay sheekh bashiir intay iibiyeen
أي هل مليون يفرط كوسيين مركز أساسي دحلي اللي هي الحلمان نادي الحلمان والبلد تطبق كل هبل وسيقة العقد اللي قاعدنا يعني صوتي وما ضمها واحد يبيه مو من سكلابكي وهانت تجيب رعاية انت كتير اللي يجين ما يخمي تجين لكن عرقابه واحد نقول إما كمان يركن حد بور ما الله دورتي يكبر برا يجو أقول دجال الله ما يي إن لقيه محل واحد إيش يجين تبيل تيجي and fooding key trading key ergaabo waa meel runtii de fog oo durugsan waxay weeyeen ma hayaan xajnur en laakiin se wuxuu la mid yahay dhigiisa damaanirada waay hadii waxa magaca kula wadaaga masiibo ku dhacay masiibadu ku haysta si ka wanaagsan musuqmaas xusuun bay keenan kii horumba musuqmaas ku yimid kana waa ku yimid wax islaama ma jira ma koor min gabiiray ilaa iyo laga bilaabo en solo de adarato cufka xagaa ku xigta dalka guna deegan oo maanta asaxdo wax la oran kara waa wax lagu faano ama shaqadu dib ka soo baxeen runtii ma taalo waan ku celinayaa anigu siyaasadda kama soo galaa adeerkii baan difaacayaa ama adeerkii baan ixtiraamayaa adeerkii haddii dadka ugu dareen dhahan kirdi oo runtan u sheegay xaqada mar laga hadlayo hargeysa berbera boorame burco isu wada geey waa musuqmaas cusub baa meshka soo noqday wax ma jiraan wax aan waa Cabdiraxmaan Jumbo Sam News TV hargeysa سياسي أحمد علي فنحلي أيا شيغا إن وزارة وحبرشة سومالي لان أي سي عدالة درا أما موشي ديقا وحبرشة أي كهشي دولة دي توبية وريهين عبدالسا قاسم أيا والبحنتاني نصدري دوان أيا هيد مركي وزارة وحبرشة سومالي لان أي شيغتي إن دالكا إنو شاركنا هاي أي توبية وسومالي لان أغو ديقاي ديق وحبرشة صدح بقولو عرضي وبقول كميدي أيهين عرضي أي مستر دغريغا وحان arrintaasi saluug ka muujiyay qaar kamid ah gobollada Soomaaliland oo sheegay in aan ardaydaasi si cadaalad ah loo qaybin gobollada dalka siyaasi Ahmed Cali Fahle oo maanta telefishanka Sam News TV kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu dhaliilo isbarkan u soo jeediyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland waxaanu intaasi ku daray in gobollada Saaxil Sanaag iyo Sool aanay wasaaradda waxbarashadu wax arday ah ka qaadanin waa kan isagu taasi ka hadlayna waxa dadladiisi kamid ahaa in wasaaradda waxbarashada waxay noogu balan qaaday oo ay noo sheegtay in 100 arday oo scholarship la leena siiyay 100 ka arday ee Ethiopia nagu caawisay 100kii arday ka arday waxaanu u qaybin doonaa si cadaalad ah haddii su'aashay suudinta u baahan wax weeyaan sidii cadaalad ahayd ee ay sheegeen ma u qayb su'aashu waa maya wax weeyaan caalamka sida wax looma maamulo sida loo mu yani kubad la ciyaarayaaba ayaa ugu liidato marka uu dalku nasiib u helo in dalka lagu qabto sanadka kubada waxa weeyaan geeling bam galab bam meel baa lagu ciyaaraa galab koonahaas lagu ciyaaraa galab koonaha kale lagu ciyaaraa si bulshada dhaqaalaha loogu qaybiyo waxa weeyaan Soomaaliland cadaaladdeedii maanta waxay maraysaa halkii asanam ka dagaalantay taxtan sifir bay hoos u dhacday waxaasina waa waxyaalaha dadka isku horreenaya maxaa loola yaabayaa Budlaanta iyo Cabdiweli Gaaska intuu soo galo la soo dhaweynayay ee la leeyahay waxuu noo qabanayaa ama wax qabanaya wadee muujinaya wixii uu qabtay qaad buu sameeyay Budlaano labadii balqaad buu fuliyay waxaan leeyahay walaalayaal cadaaladda dalka hal eego hal ilaaliyo ummadana hal loo taliyo cadaalad hal loogu talo waxa boqolkii arday waxa qaatay reer galbeed qaldan waa waxyaalaha ay bulshadu diidan tahay ay ka kacsan tahay waxa weeyaan ma waxaynu oran karnaa gobolada bariga uu meedadaalin ma waxaynu oran karnaa in iskuuladoodu iyo macallimiintoodu waa zero ma waxaynu oran karnaa iyaga iska diiday waa arrin qaldan oo si xun loo maamulay waxa weeyaan waxaasoo kalena waa waxyaalaha bulshada kicinaya ee kala kaxaynaya ee kala fogeynaya ee ciqtida iyo xumaanta iyo taariibka gelinaya inankii markuu arko qofkii markuu arko inaan jaanisba u banaaneyn waxa weeyaan halka jaanisuga banaan yahay buu deetagaya oo uu eegaya oo maxay ah ama taariib ah ama meel kale uu isku qaadaha noqdo waxa weeyaan halka jaanisuga banaan yahay buu tagaya waxaan leeyahay madaxweyne arintaa hoos u eeg oo message-ka bulshada ka soo burqanayna eeg oo ka warhay waa Cabdirsaaq Qasim Jaamac telefishanka Sam News TV magaalada Berbera jaamacadda Hope University ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay ardaydii dhameystay jaamacadaasi wariyeena Maxamed Xuseen ayaa warbixintan si qaada dhigaya Allahu Akbar
عاصمتنا يكون قليل جميلي نرتدى وحكاً لقد تجمع الدهم من فرصته مقالة هرقيسة أيام مناسبة لغو قبته تلمسور مقالة هرقيسة مناسبة عصايا وحاك سوقيب قليك دومي كحيانك كواده قراها وكيل ده أحمد ياسين الشيخ علي أياله مامل كمعلمين تواليدين يبقلال كمداردي دي هرقاسي يكون قليل جميلي سي وغوري وحال كاسيكا اللي قدوميها جامعة هوم يونيفرسيتي وكو الرمي جامعة هوم يونيفرسيتي مرحلة داي سومرت ايو والبحلق الاساسي عرضيذن وقدو اي ان الهي وقواف علمك اي برتين وحاندينو في الله اي امان ليه فرع جامعة هوم يا هركيسة صلى الله ما رضا وحي عحي أنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، ويحصل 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 halkaan halka joogay waxa aan isii maxaa qabtaa ee wax badan baan u baahan laakiin xilka waxaan saaray ku fikiray hadii dadka la dhisto aqoonta laga dhisto iyaga ayaa dadka dhisaya dadka dhisaya ilaahay hadii la yahay ilaa marka aan sidaa ku noqono maalinta maalin waxay ahayd imiro aan hiigsanayno maanta iyo shalay iyo jimcadihii ka horeeyey anigu waxay ahaydo ducayihii meesha waa gii duceeyey intaasi kadib waxaa ka hadlay iyaguna qaar ka mida waalidiintii ee ardaydoodu ka qalin jabinayeen jaamacadda Home University ee magaalada Hargeysa waa lahay farxad iyadoo maanta ay qoratay idin ka qalin jabinaysa halkan aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa anigoofka waalidka ku hadlaya waxaan idin leeyahay hambalyo baan leeyahay waxaan idinku dardaarayaa oo kaliyahun maadaama aan muddo dheer soo tabcayseen oo aan soo wateen muddo dheer oo waalidkii idinla soo tabcaayay inaydaan halkaa kaga harin ee dalkiina iyo dartiina aad idinku ku samaysaan inaad cilmiga aad barateen uga faa'idaysaan aad iyo aad ku mahadsantihiin geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii la baray qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Home University ee magaalada Hargeysa ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Axmed Yasiin Sheikh Cali Ayale oo ardaydani hambaliyeeyay isla mar halkaasina ardayda ku dhiirigeliyay inay cilmigan ay bartaan ay dadkooda wax ugu qabtaan asagoona halkaasi shahaadooyin ku gudoosiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda Home University waxay culimada islaamku sheegaan markii ilaahay nabi muuse soo diray ee fircoon loo soo diray mucsooyinkii uu watay ushii iyo gacantiisii waktigaana sixir waxaad aqoontiisu u badan tahaybo oo had iyo jeer ilaahay subxaanahu watacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah marba waxaa waktigaasi aad u aawan mucjiso u eg baa nebiga waktigaan lasoo diray inay loo dhigaa waktigaa nebi muuse sixirka aawanaa waktigii nebi ciise adoonka caafimaadka aad u sarraysay oo markaasaa la keenay nebi mucjisadiisii tahay aqoon caafimaad oo dee cidibaha isaga de qofkii dhintay mu kacayraa oo ilaahay ku noolo oo barastii daweeyey dalaantii daweeyey waxay waktigu inta aan ka ogahay in ka ahaanana jaamacaddani tirayar soo saartay tayadeedu way sarraysaa intaan ka arkay waa maxamed xuseen ibraahim telefishanka som news tv magaalada hargeysa taliya ku xigeenka ciidanka somaliland ayaa saakay waxay koob gudoonsiiyeen koox u ciyaarta ciidanka somaliland wariyeena cabdiraxmaan camaar ayaa warbixintan hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Axmed Liiban fuulay taliya ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland oo ku sugan magaalada Buuxa xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka koob gudoonsiiyay koox ku ciyaaraysa safka ciidamada booliska ee gobolka Togdheer kooxda soo lagu magacaabo kooxda Goodir
munaasabad koobka lagu la kowreeyay ayaa ka qabsantay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay taliya qaybeedka gobolka Togdheer ee ismaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan u ciyaarta ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay cawaalada iyo askari ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ahna kabtanka kooxdaasi waxaan ka hadlay sidii koobkan ku yimiyay sidoo kale waxyaabaha kooxdan u baahan tahay waxaan hadaladiisi kamid ahaa bajoorada ay badnaayeen ama aan guna qaadan hadalada dadaalay oo ku dadaalay koobkan iyo saxaafadina u yeelay garmaanti iyagu buufistay inta wayaga kartidooda ee ku maamulay taliyeen waxa kale oo daran dadka joogay jamaal oo garanayso macallinka kooxda boodiga caasimada oo soo diray taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland aad ugu mahadnaqayo sirreegaas abdullahi fadhil iman marka taliye kullay warbixinadu way ka dambeyn doonaa laakiin halkan waxaan kullay kaaga sheegayaa furintaan oo gaarsiin doonta taliyaha kooxda imka waa 10 qof ayaan ku joognaa gobolka kooxda goodir markii horena la qarameeyay oo na qarameeyay la una xadistay saqadi taliyihi ciidanka booliska waxaana waa nala joogtay 32 ciyaarto baan lagu dhameeyay wax tahriibay iyo wax la ruxsiyay baan wada taliyay marka taliye imka waqti xaadir kan inoo badan baan tan bariyay ku hayay hargeysa oo idinka isku aadnay aan kugu yimid marka taliye 32 ciyaarto bay ka kooban yihiin wixii karaankiina kullay duruufo badan baa jira oo xagga ciidanka booliska haday tahay inay nabadgelyadi oo aan uga maarmin xagga dhaqaalaha taliye marka waxaan ka codsanaynaa inaad hawsha si habeer la'aana sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer waxaanu sheegay tan iyo intii la soo magacaabay inay waxyaabo badan iska bedeleen ciyaaraha gobolka Togdheer waxaana dadladiisi kamid ahaa in gobolka Togdheer aanu ku arkayn ilmo muqadaraad runaya munaasabada koobka lagu kala wareegay waxaa ka hadlay taliya qaybeedka gobolka Togdheer Axmed Cali Jaamac Shabeel iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyagoona ka warbixiyay halkay mareeyso heerka ciyaarada gobolka waxaana hadaladoodii kamid ahaa maadaama ciidankii hore wax gaboobay oo meesha qadkii ka baxay waxa tahriibay iyo waxaan maanta joognayeen in la kordhiyo ciidanka la noo hadii qarameeyo waxaan runtii halkan ka sheegaynaa ama aan ka marxaad furanaa inay maanta ciyaaraha gobolku ay heerkii ugu wanaagsanaa ay joogan hadaba waxa weeye si ay taasu inoogu sii suurto gasho oo dhalinyarta moralkooda iyo ciyaartoyguna ugu koro maxaan u baahanahay waxaan u baahanahay dhamaan deewasaaradaha gobolku marka hore inay yeeshaan wasaarad walba inay koox yeelato kooxdaas oo wasaaradda heer qaranna aan ka codsanayno in maaragtay la shaqaalaysiiyo anastadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay aad iyo aad iyo aad u taageeraan oo uga war hayaan oo ciyaartayga oo waxa weeyaan ay ganacsato waliba ama shirkad walba ganacsatoba ay isku dayday iyada laftoodu sida ay koox maaragtay u damaanad qaadi lahayd intaasi kadib waxay isaguna halkaasi ka hadlay oo kooxdan koobka soo qaadayna oo mahadceliyay taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle waxaana hadaladiisi kamid ahaa taliya guud ee ciidanka ayaan gaarsiinay warbixintii hadii ilaahay ka dhigo guusha ay keenteen iyo dhaqanka wanaagsan ay ku ciyaarteen iyo guusha ay u soo wiiseen ciidanka waa mid aan la iloobayn waxaan ballan qaadaynaa inta idinka dhiman ee aan qaramaysnayn inaan taliya guud ee ciidanka ula tago si loo qarameeyo taa waa